waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada ay naga daawataa a kusoo dhawaada abaaraadkii ugu dambeeyey boggeena youtubeka waqtiyada oo kale aad ka daawataan fadlan subsribeta <gummumbles> daawada inasi gambaleelka furo si aad noqoteed qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino dhammaantiin waamahaysantihiin waxaan doonayaa banaamijkeena inaan ku bilaabo maalmihii lasoo dhaafay isimada waxay kusugnaayeen muqdisho war culus oo ay soo saareen saaka ayaan daawada doonaya inaan kuusoo gudbiyo kadibna magaalada muqdisho ayaan isla eegi doonaa iyada oo dhaqdhaqaaq aad u culusna uu ka socdo magaalada laascaanood waa maalinimo jimco ah labada bisha lixaad ee juun labada kun seddex iyo labaatanka waxaan imin ka taagannahayba kalabarka sanadka labada kun saddex iyo labaatanka daawadayaal waxaan ku bilaabayaa inta aan u gudbin xaalada magaalada laascanood go-aanada iyo sidoo kaleeto qoraaladii kasoo baxay saacadihii lasoo dhaafay isimada s c oo ay e u dhanaayeen warsaxaafadeed soo saareen hadaba daawadayaal isimada dhaqanka ee gobolada s c ayaa saacdihii lasoo dhaafay waxay soo saareen warsaxaafadeed ay oga hadlayaan arimaha dagaalka ee magaalada laascanood waxay sheegeen inay somalilan xoog ku haysatay deegaanka ama dadka deegaanka muddo shan iyo toban sannadood ah inay somalilan geysatay dilka laba boqol oo qof oo lagu dilay shirqool mudaaharaado selmi ah inay xabadda u adeegsadeen oo ay shacab laysay somalilan somalilan ayey ku eedeeyeen inay xasuuq ka geysteen laascaanood yoegniyo deegaanada agagaarkeeda ah kaas oo ay u geysteen dadka deegaanka somalilan ayay sheegeen inay burburisay adeegyadii as-aasiga ahaa ee dagaalka ka caagana gaar ahaan korontada biyaha gobaha waxbarashada gobaha caafimaadka macadyadii diinta iyo gobaha cibaadada inay qasab tahay inay qasab tahay in ciidamada somalilan ka baxaan gobolka s c si dadka barakacay ay ugu soo noqdaan guryahooda oo nabad ah in dadkii xasuuqa geystay lala xisaabtamo lana maxkamadeeyo in wada hadal labada dhinac ah uu dhici karo markaay ciidamada somalilan ka baxaan dhulka s a c oo ay ku laabtaan xuduudahooda oog ka horna aysan habayaraatee wada hadal uh, laga yegleyleyn somalilan ayey qoraalkooda daawade ku yiraahdeen halkan ayaan kusoo dhigi doonaa qaab ingiriis hayay u qoreen hadaan isla fiirino qoraalkaasina daawadayaal waxay yiraahdeen qoraalka daawada ingiriis ayuu ku qoranyahay sidaad arkaysaanba qeyb qayb ayaan u ahrin doonaa waxa lagu bilaabay recent selling of laasaand wich ocard o tfirst of june rsulting insignificant destruction of the, the cities <ients> <sa> <mail them> infrastructure including electricity water facilities schools and mosque this act of aggression by somalilan force is deeply concerning and violates the principles of peace and stability waxaa la yiri madaaficdii shalay ugu dambeysay oo kowdii jun ahayd ay soo tuurayeen ciidanka somaliland waxay burburiyeen meelihii kaabayaasha sida gobihii korontada biyaha iskoolada iyo masaajidda arrintan oo ay sameeyeen ciidanka somalilan waay aad waa mid laga walaaco waxayna kasoo horjeedaa nabada iyo xasiloonida waa lasiwooda waxaa layiri the displaced people in las anot are an urgent need of immediate assistance we call, we call upon the international community to provide umanitarian aid supportto uh, alleviate the suffering of these vulnerable in individuals who, fossil, uh, who has been fossibly displaced from their homes dadka barakacay ee laas caanad waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah waxaan ugu baaqeynaa beesha caalamka in ay la yimaadaan gargaar iyo taageero si dadkan dhibaataysan oo oh, ciidanka somaliland ay barakiciyeen ay dib ugu soo laabtaan guryahooda father more we demand that somaliland forces withdraw from the soul region allowing the displaced people to return to their homes in peace the return of the displaced people shall be facility, uh, facilitated without any obstacles or further hostilitis wayiri oh, waxaa intaas ku dareyna ciidanka somalilan waa inay ka baxaan gobolka soul taas oo u sahleyso dadkii barakacay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda si nabad uh, ah waana in arintan la taageera somalila who ipoanod waaan ku celcelinnbaalayiri in somalilan oo ka dambeysay dhiig daadashadan iyo burburka laascanood dadkii ka dambeeyey will be hel accountab waa in lala xisaabtamaa oo lagula xisaabtama for tactions go'aanadooda ama tallaabooyinkooda sio waxaaayii wemphasis warread ordialog peaceful negotiatio to adrss the ongoing conflict waxaan ku celinayna inaan diyaar unahay wadahadal iyo wadaxaajood qaab nabdeed ah si looga hadlo arinta conflictka ah ama dagaalkan however balse meaningful dialogu can only take place once somalilan forces leave the sol region laakiinse ha ahaatee wada hadal miro dhal ah wuxuu dhici kara oo keliya marka ciidanka somalilan ay ka baxaan sol and the displaced people are able to return to their homes in a secure an peaceful environment dadkii barakacayna inaawood u yeeshaan inay dib ugu soo laabtaan guryahooda si nabdoon ama xaalad nabdoonwereirm the uh, secredness of the unity of somalia itis essential that we must work towards preserving the unity and territorial integrity of somalia respecting the aspiration of its people and findin lasting solution to this successin waa ina naga go-an tahay baalayiri I midnimada mean, somaliland taas oo keenayso uh, ama lagu fiirinayo midnimada iyo in la dhowro xuduudaha iyadoo oo sidoo kaleeto la xishmeynayo goaanadii ama go'aanada dadka shacabka ah we call upon the international community to condemn these aggressions waxaan ugu baaqeynaa beesha caalamka inay cambaareyso falkan somalilan geysanayso support the displaced people oo ay taageerto dadka barakacay and actively engage in effort to bring about aresolution to thes conflict sidoo kaletana si firfircoon uga qeyb qaadato dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro arinta laascaanood syn waxaa saxiixay caaqil ama jief cabdirasaaq maxamed xasan falaal qoraalkan xalay ayuu dawda soo baxay waxaana looga hadlayay dagaaladii xalay dhacay ama shalay oo ciidanka somalilan madaafiic ay soo tuurayeen xusuusno sidai wararkeenii horeba aan idinkugu sheegay maalmihii lasoo dhaafay dagaal ma jirin laakiin dhinacyada waxay u muuqdeen kuwa guranayo eeg gurmedyo kala duwan kala helayo si ay diyaar si ay dagaal isugu diyaariyaan shalayna waxaa la sheegay madaafiicdii ay ciidanka somalilan soo tuureen inay gogol xaar u tahay dagaalka markaasi la doonayo ciidanka somalilan inay soo qaadaan oo y isku diyaarinayeenba maalmihii lasoo dhaafay waxaan la yaaba aniga waxay tahay dagaal ay soo qaadayaan tusaale ahaan waa la jibinayaa maalin kale haddana soo qaadayaan waa la jibinayaa kadib haddana laba isbuuc oo kale dagaal masoo qaadayaan waxaad maqlaysaa gurmadyo ayey sugayaan ciidanka somalilan aan ka hadlaya taasi waxay fursad siineysaa ciidankii s c iyaga xitaa inay iyaguna gurmadyo helaan hadana marka la isugu soo laabto rag diyaarsana hadana dagaalkii gelaya haddana ciidankii waa la jabinayaa somalilan sidaas ayuu xaalka iska yahay magaalada laascaanood waxyaabaha soo kordha o wararka soo kordhaba akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa warbixino kale ayaan doonayay inaan kula wadaago balse waxaan arkaya waqhtigii inuu isaa mixilaayahay intaasi ka horeysay waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaan allah